warbaahinta madaxa banaan ee afka soomaalida ku hadasha saaka anaga isugu kin yaadnay waxaan isugu kin yaadnay laba dhacdo oo aan ku wanaagsanayn dhaqankeenna dowladnimada oo inugu soo noqnoqday oo ay ka imaanayaan mar walba booliska dhallinyaro dhowr iyo toddobaatana lix iyo toddobaatan dhallinyara oo si kibra loogu xidhay magaalada burco ee gobolka togdheer habeen hore iyagoo dareen muujinayay markii mucaaradku ay go-aanka ka soo saareen xukuumadda teedii november oo saq dhexe xalay toole lasoo qaaday oo lasoo tahriibiyey oo la keenay meeshi baridoodii iyo beydkoodii meelaan ahayn sabab alaala sabab aan loo keenaana ayna jirinay oy dhaqayna nagu soo kordhay tahay oo dadka burco jooga ama ceergaabo jooga galbeed laga tuuro kuwa bari laga keenana bari lagu tuuro oo galbeedka laga keeno bari lagu tuuro waa foolxumooyinka dul hoganaya booliskeena iyo xukuumadda waqtigeedii dhammaaday madaxweynihii hore somaliland muuse biixi cabdi waqtigu ka dhammaaday ay doonayaan dadkeena ku caburiyaan sidan ka warqabno dhallinyarada waalidkoodii iyo ehelkoodii baa laga soo durkiyey sababtuna waa in la ciqaabo waa in la ciqaabo xadhiggu hore waa anigu u sheegnay maaha ciqaab ee waa dhaqan celin sifada loo xidhayna waa sifo baalmarsan sharciga dalka iyo qawaaniinta caalamiga iyo dastuurka somalilan waxaan ugu baaqaynaa aan ugu talagalay maanta waxaan halkan ka sheegayaa muddo kooban oo dalkan qalqalaatooyin siyaasi ka socdeen inta qofee la dilay inta qofee la xidhay inta qofee la dhaawacay ee mas-uuliyiin leh ee muwaadiniin leh ee saxafiyiin leh ee madaxda xisbiyada ugu sarreysa leh ee xildhibaano qaranka xasaanad ku leh la qaraacay oo la xidhxidhay oo nabar loo geystay oon cidna iskala xisaabtamin annagu ma haysano booliska somalilan oo duruufo adag ku shaqeeya oo waaqacan somalilan ku nooshahay dadkooda ugu shaqeeya si nafurnimaa anigu kuwaa ma haysano bal kuwa waan garab taaganah hadday kuwa difaaca noqoto jiida jooga iyo hadday kuwa magaalooyinka jooga nabadgelyada ilaalinaya noqoto waanu difaacayna haddaan nahay midowga mucaaradka gaar ahaan xisbiga wadani waanu difaacayna waan taageersanay laakiin amaamir khaldanba waxaa siinayaan hogaanka boolisku oo siyaasiyiin isku bedelay inay dadka masaakiinta la laayo oo aan waxba laga soo qaadin toddoba qof baa la dilay 12-kii bishii 8-aad boqol qof baa la dhaawacay 12-kii bishii 8-aad soomaad garan 13-kii november waxaa la xidhxidhay 37 dhallinyaro oo haween iyo rag isugu jira oon falandabiyeed gacanta kula jirin waxaa la dhaawacay 4 qof oo muwaadiniina dhaawacyadan sheegaya maaha dhagaxaan waa xabad nool oo laabta kaga dhacday dhaawacyada burco yaalla iminka laabta kaga dhacday ayaa burco yaalla oo lala tacaalayaa oo xukuumaddii hore dishay iyo booliska somalilan baaqi maalintii dhaway dunidu soo saartay dowladaha caalamka somalilan taageera dimuqraadiyadii iyo dowladnimada ka taageera waxay sheegayaan inaan dadka la caburin mudaharaadka xabad loo adeegsan ummadda la xidhxidhin baaqaana xukuumaddii hore xukuumadda muuse biixi ee hore ee waqtigii ka dhammaaday baa beenisay dunidana waanu gudbinaynaa dadkaa la dhaawacay ee la laayay ee maanta dhaawacu marayo 120 qof ayaa dhaawaca 321 qof xabsi baa loo taxaabay 7 qofna waa la dilay oo dhimashaa ku dhacday oo akhiray tageen waxaa mucjiso ah oo in laisweydiiye ah inaan qof keliya loo xidhin qof keliya dadka waxaasuu dembiya jirimaa ummadda ka galay
قف كل يا محكمة لو ما جين قف كل يا حبس وما تشرو قف كل يا حتى الله معنا أنا الله ما أذي هذل أو هذل أو هذل أو هذل أو كهذل بشي أوردن تدبا دولار أو كلية كدرسو فرينك استو أدرتانا وكو بلاش هذبا سياد غش بتو أديك كافية فلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرجيز أما حدق لبا إبر لبا أفرجيز استعمال شبكة لوجو بلارن جيجي سومالي لا